magaalada Burco waa caasimadda labaad ee Soomaaliland, waana magaalo mug weyn. Burco waxaa adeega korontada masaleydhka akoota ku haysata shirkado ay ku buhobeen ganacsataan awoodta begelineed u lahayn bulshada ku dheggan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ganacsatadani oo ku midoobay shirkadda leydhka ee marka magaceeda la soo ururiyo loo yaqaano Heeko adeega korontada ayaa iyadu horey u ahaa ganacsato tartan ugu jiray bulsho weynta ku dhaqan magaalada Burco, iyaduna isla marahantaasi shirkadahaasi ay u fidin jireen macaamiisha iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Burco adeegyo taabagelineed oo ay midba mid ku riixayso, walow aysan hadda jirin adeegyadaasi. Taasina ay tahay midowga ay ummadda u midoobeen inay ummaddii ka gaabiyeen adeegyadii baahiyaha aasaasiga ay mulkii hore u hayn jireen. Shakhsiyaadkani kootada ku qabsaday adeega aasaaska u ah bulshada ayaa iyagu had iyo goorale sharci gaara jeebka ugala soo baxa bulshada, kuwaas way ka mid yihiin kuwani waxa laala iyo wax la yidhaah oo hoosna looga dhigay iyo wax la yidhaah oo nalaga dafiyey midna ma jiro. Waxaan kugu yidhi haddaad maxay ahayd ay tiraahdo labada laambadood baamshi tahay maxay intaas ku timira waxa lagu odhanaya maxay ahayd iska soo jar waxa laala iyo wax maxay ahayd layrkaasi haba yaraatee faa'iido uu noo leeyahay maanta Burco ka samaysan maba jiro. Sideen ka warqabno dib weyn bay ku qabaan leydhka reer Burco. Shirkadda Heeko tan iyo maalintii midowday wuxuun baynu arkaynay inay tahay shirkad u midowday shacabka reer Soomaaliland ama reer gobolka Togdheer baan leeyahay, cafwan, iyo Soomaaliland oran Soomaaliland shirkada kale ka shaqeeya gobolka Togdheer. Haddii ay masalan baymanka ay dhacdo in aad cabasho aad gudbiso aad leydhka ula tagto, mas-uul kaa hoos qaadaya ma jiro, bal inuu kaa hoos qaada daaye adigaa laga yaabay in aflagaada lagugu daro. Waqtiga ay midoobeen shakhsiyaadkani jeeblo ciyaarkii waxay lin iyo qaylo isku heebsaday bulshada iyo qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Burco, iyagoona ay waqti kasta iyo minid kastaba ay la kulmi jireen bulshadaasi tacadiyo ka dhana midowga ay midoobeen shakhsiyaadkani u midoobay ummadda. Qof waliba ma haysa lacagta duruufta intaa leeg, dadkuna waa wada dalay. Dan dadku hadduu danayahayna dantiisiina lama eegayo. Waxa weeya waxay ku jirtaa kombyuutarka, kombyuutarka maxay ahaydee ayaad ku jirtay ama qataa maxaad intaas oo dhan laygu waxba laba laambadood baan shitaay mar hadduu kombyuutarki mar haddaad kombyuutarka ku jirto intaa kugu soo qoray baad leedahay. Dee khasab waxay kugu noqonaysaa meel madow fadhihi may sida inaad bixiso horeta feerso waa qaali oo leerkii wax weyaan dadka ku qaali gareeyeen marlabaadka waxa weeyaan wax keero oo dadkii masaakiintaha muxuu hayay ay u gelayaan ma jirto. Soomaalilandka ma jiraan adeegyo aasaasi oo ay dowladdu gacanta ku hayso, balse waxaa ka jira adeegyo aasaasi ah oo ay ganacsato u midoobeen isla marhaantaana ay gacanta ku hayaan shakhsiyaadka ganacsatada, taasina ay keentay in hoos loo eegi waayo ummadda danyarta ee codku ka goob waqtiga dowladnimadu timaado. Dhowaan ayay ahaydi markii deeq soolara uu keenay World Bank Soomaaliland gacantana ay ku dhigtay shirkadani ay ku midoobeen ganacsatadani u midooday ummadda ee marka magaceeda la soo ururiyo lagu magacaabo Heeko, isla mar ahaantaana deeqdaasi shuruud looga dhigay qiimo dhimis iyo adeegyo hufan oo ay ummadda waqti kasta baahidooda ku daboosho. Se ilaa hadda oo ay soolartaasi shaqaynayso muddo ku dhowaad hal sano, wax adeega oo isbeddela ma aysan arkin bulshada ku dhaqan magaalada Burco, samaraantaana sixirkii waqtigaasi la qaadi jiray koror uu sii kordho mooyaane aan qiimo dhimis lagu samaynin. World Bank-u dee uu bixiyey soolar la siiyey oo si dadka dashleerka ugu jabiyaan la siiyey oo nidaamka soolarka la keenay, tina may dhicin. Taas minis markaa waxay la micnaatay waxa weeyaan si ayagu tallaabada kasta oo ay doonayaan inay qaadaan qaadi karayaan. Waxaa waddanka dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, in shacabka loo naxariisto way ahayd oo muxuu ahay dowladdu kantaroosh shacabkuna dowladdiisu waxay micno samaysa marku saddex shay aasaasi ah helo layrkii, caafimaadkii, biyihii. Soomaaliland waxa ugu dhahay saddexaas sabab inay maanta ay qaali yihiin aan jirin. Saacado gooni ay samaysteen intii ay midoobeen, saacadahaasoo limitkoodu lagu qiyaasay $8 isticmaal ama ha isticmaalin ay tahay wanaagsan. Haddii aana iyagu sidan waxba aanay ka bedelay, dee soolarka iyaga la siinayo hana la siiyo.
أنا قاعد اللي يهوا صالر كيو باهني، حاشعب كيه، مركاو عويا ونوبه هنهاي، إن تبرق نراسم أيه، أو كيجي على سيي، مارنتي شراكوبين، بارا كسي درن مارنتي هوري، مركا أنا شراكوبين، مار مركا دورين تصان هيا ويا يقدا وحبالة قديني، لكن ما أنت دلع سر الله قد اللي عمو يعني، وحاس لادي ما يا ما شرتو. قيل دانتا، يشعب كا قبل كتوقدر، أي دريان غور كستا يو وقتي كستا. كان الصعبان يا شركة دني كان عصت دني أي واحد نقطي مت يدو عن دبل كل جق قديم وقت كستا صغيرة كان عصي هدية شر ترتن كوكردشو أي سمالن أدمو داينا يسيد عيف يعني سلم رهان تانا أي كد برجوايان سمالن أي دنكا أو ذها كان عصي كجا بسي يدو نحكم دي وكل دم بي سمالن أي أود السعر وين الشركة ده جناصي إيه سومالي لان كوسو بدنيا إسلام رانت أنا قعدت كودي جيا أذي جدي أساسي جا أي بلشدا كودا كان جودهم بس سومالي لان بهي هجار كاو قبيل وسمال عبد أحمد كرين له كل سنتيفي جودهم مجال ذا برعو.